السلام عليكم أصحابتي كسر وذا عياري وركي قد بيك بالدارجة وحنسوق هذا دونا وركو أدن كريستيانو رونالدو يو كوبيريستيسي كحد على النصر محا ما أنت اللي قلي هاي رونتي عالم كبدع تبوح وح بدم بوكل يا كريستيانو رونالدو وضعي هالكابو تجي هالكيل لقد دعوني يا كحد يسواسدي السبب بلنتي سو بربوري وح بدن رونالدو كوسابسان يكوبيريد النصر أيان إيجي دونا وحن إيجي دونا عيارها مالك اللاعب من أرسنال من سيتي من يونايتد وحن إيجي دونا kali ibsigi iyo taariikh ta liverpool waxa la ciyaartay saaxiibyal subscribe kana saar ku jira ku su'aal ku ru jiray share ta iyo like tan iska dirgana saaxiib kale ciyaaru jacal barnaamijkan u gaara war wax weeyaano wax odagii ba wareegay xalay ya oo wax badan maanta in ka dhahnaa ay tahay runtii iyo kooxahan aan kala tuurno horta kooxaha maanta waa la ciyaaraya ciyaari ingiriiska iyo meeshaas ciyaar xiisad badan baa naga jiray runtii manchester oo kale waxay ciyaareysaa saddexda galabnimo iyo barka bay ciyaarayaan okay city oo kale waxay ciyaareen lixda maqrim everton bay la ciyaarayaan arsenal oo kale brighton bay la ciyaarayaan caawa sideeda iyo barka marka waxa wayaan ciyaar aad u xiisad badan baa jiray doona spain baa isna soo laabanaya oo nimankii barcelona iyo caawa ciyaarayaan la liga waa taqaan xilida mureego yaane isna wuxuu soo wariyay ayaa wixii hore bay ciyaarayaan afarta galan bay inu ciyaarayaan war maanta waa maalin ciyaareed marka waa ka xaaladaha horyaalada maanta la ciyaarayo kale hadaan ku hadaan mid yar u dul istaagno kale manchester iyo wolverhampton oo kale ciyaarta maalinta lagu furayo ninkii rash ba kacsan oo xilli ciyaareedkan 10 gool dhaliyay tartamada oo dhan inaba caadi maaha siisa kan aad u fiican yahay runtii mid kale ugu manchester ayaa guuleysan karta shan ciyaar isku xigta markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan tartamada oo dhan waxa ugu dambeysay manchester sida sameeyso sanadii 2022 kuwa ugu dambeysayo tawata mid kale city baa inuu ciyaareysa runtii maanta city la soo hormariyay caawa kulanka arsenal dambeyn ee city kulankeeda la soo hormariyay mar haday arsenal city badisana waxa weeyaan arsenal pressure ka fuulaya laakiin arsenal kulay gamarooda dhiga doonan xilligay kuwan ciyaarayaan maqrabiyada laakiin haalan ayaa inuu gool si wada kar la filaya walow everton la ciyaar everton inkastoo form fiican haysan oo ay iyagu waxa taa serie b ka carar waa nimankaas waxa weeyaan xaalkoodu ma sahlana marka waan arki doonaa kulay waxay la yimaadaan everton caafimaad qabtarto maan everton ta laakiin timyadu maalmaha qaar iska kacaan ya hal 20 gool buu iminku maraya waa ninkii ugu dhaqsiyaha badnaa historiga premier league ee dhaqsi ku gaaray 20 gool weeyaan isagoo kii 14 ciyaar ciyaaray galabtu haduu gool dhaliyo haduu galad 3 gool dhaliyo ma taqaana wuxuu sameynayaa wuxuu gaarayaa goolashii xagee hore lagu qaaday premier league oo la 3 gool ay ku qaadeen son iyo salah ayuu hore ka gaaraya isagoo kaliya 15 ciyaar ciyaar bay noqon doontaa marka ceeb caliga ka dhici doonto riyalkaane taa waa taa still dias ba ka maqnaanay city alvaris tobarku ku soo laabtay man city waxa weeyaan hadduu maanta ciyaari doonay hadii kale waan arki doonaa laakiin hadduu maanta ciyaarin xitaa ciyaaraha soo aadan ayuu ciyaaraya ninkii lowin baa soo laabanaya carved oo berihan ka dhaawacnaa everton laba bilood uu imaanaya isna qudhiisa kulay waa ka man city laacibkeeda fowding iyo bernard ayaa maanka lagu soo bilaabi doonaa ciyaarta maalintii dhaweyd ayagu waxa weeyaan laguma soo bilaabin waa iska xal badan iyagu mugta maalinta qayb bay ciyaarsiinayaan waa tiimka kaliya awoodi kara kolba in ciyaartooyga ay kala nasiisiistaan maadaama box day lagu jiro oo kulma isku xiga la ciyaarayo marba qayb ay ku ciyaarsiinayaan sheekha kooxdan lacag badan buu ku beelay rag kala duwan buu u yeelayo fowding waa ninka lix gool dhaliyay saddex goolna caawiyay sideedii ciyaar la soo dhaafay uu guriga tiimkiisa ku ciyaaray horyaalka man city guriga ku ciyaaray waliba saddex gool ayuu dhaliyay afar ciyaar uu ka horimaaday kooxda everton city uu waa unbeaten xitaa 11 ciyaar hore ay gurigooda kula ciyaareen everton waxa weeyaan nimankan ayaantan meel bay saaran city oo waa ka ogowna man city ayaa kariya dhacday in kulankooda ugu dambeeya sanadka cusub marka la galayo yacni kulanka ugu dambeeya sanadka dhamaanaya ya man city wiligeed waxa dhacday hal jeer in la guuldaray ku soo googayaan sanadka dhamaadkiisa halkaas jeer waa skoola tagsan ugu dambeeya halkaas jeerna waxay guuldaray ka soo gaartay 16 kooxda liverpool dhamaadka sanadka isagu iyagu guuli ku soo googay jireen sida 11 jeer bay hor u badiyeen 9 nambareejay soo galashas guuldaro baa dhacday wiligood inay sanad guuldaro ku soo googayaan marka maadaama tan oo ay tahay kulankooda ugu dambeeya sanadka waliba nimanka la yiraahdo man city wiilka yar u ciyaara halan wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu madax fududaa ee tobar u soo noqday guardiola waan ogahay messi soo tobaray ciyaartoy kale soo tobar weyn buu soo tobaray horyaalada yurub laakiin ma jiro guardiola ciyaaryahan uu ka hoos shaqeeyay ugu yaraan 20 ciyaarood ciyaaryahan uu tobaro u ahaa ee 26 gool dhaliyay weli lama soo arkin taariikhda ninkan wuxuu waa ninka u dhaqsiyaha badnaa taariikhda man city markaad ku laabatana laba ciyaaryahan baa 22 gool u soo dhalisay 20 gool ka badan horeal ugu soo dhalisay aguero xilli ciyaareedka yacni 20 gool ka badan u dhalisay aguero wuxuu sameeyay 5 jeer buu man city u dhaliyay yacni 20 gool xilli ciyaareedkii iyo ka badan 20 gool ka badan waa 5 jeer kala duwan buu sameeyay iyo tevez oo mar sameeyay 30 gool u dhaliyay 2009kii labada ciyaaryahan mooyaane city xataa lama arki jirin ciyaaryahan 20 gool u gaaraya xilli ciyaareed premier league kanu iminka 4 buu 20 gool ku sii marayaayo taana waa taa kulay
wuxuu ka hor imaanaya lambad ninka liraado halan buu ka hor imaanaya wuxuu yiri halan ninka hadda ka hor baan ka hor imaaday uu leeyahay runtii waxaan isku dayay biriga inaan jersey keenay uu leeyahay runtii laakiin ma inuu noo suurtagal buu laakiin maanta isaga bay isaa yar runtii meesha uu ka galo yaa iyo haduu celiyaba arsenal kale ina caawa ciyaarta ugu dambeysay ciyaar yani kulan ugu dambeeyay ciyaarayaan waxa weeyaan gunners waa nimanka laga yaaban yahay ilaa hadda hoggaan ka fuqla ilaa haddana ugu arsenal waa kooxda kaliya xilli ciyaareedkan premier league kun walba gool kale isii wayaan nimanka sanadkan goolkooda garan siiya waa arsenal arki jirteen kulamada qaar inaa taagtaagaysa sanadkan muraaday leeyihiin nimanka meel u socdaan waa kooxda kaliya ee xilli ciyaareedkan kun walba premier league shabaq u gaartay wayaan yaa haddaba ugu arsenal waxay garan siiya u tahay ama garan sii ay tahay inay sanadka ku dhameysanayso iyagoo hoggaan ku haya sanadka cusubna ku dhalanayo january iyagoo hoggaan ku haya taariikhda kooxaha january ay ku dhalatay iyagoo hoggaan ku haya premier league 13 sano ugu dambeeyay kooxaha meesha yimaada iyagoo hoggaan ku haya sanadka cusub ku dhasho 13 sano ugu dambeeyay 9 koox oo kamid ah horyaalku waa qaadeen marka arsenal wax weeyaan sanadka waxba wado taana waa taa waxa tan newcastle ba iska kacsano iyana habeen maalinta ciyaari doonta waa nimanka 6 ciyaar xirir adkaaday weeyaan almiron baana kacsan runtii seasonkan oo si maraya 9 gool 14 ciyaarood premier league la soo dhaafay uu ciyaaray 9 gool buu dhaliyay xagaagan inta gool uu dhaliyo 9 gool waxay la mid tahay inta 112 ciyaar hore uu kooxdan ugu soo ciyaaray tartankan uu dhaliyay ayay inta imi ku la mid tahay marka horyaalka Ingiriiska waa ka waa ribankii Barcelona baynu caabin maalintii ciyaaray runtii Barcelona kulankan derbi baa la yiraahdaa oo waa derbiga Spain la ciyaaray laakiin way ka adag yihiin maxay la Barcelona waa unbeaten 4 ka ciyaar soo dhaafay Spain la ciyaareen derbiga kan La Liga sidii way Barcelona adkaadeen lix barajaal galay markii ugu dambeysay Spain ay Barcelona ku garaacdo derbigan waxay ahayd 2009kii 2 gol iyo gol imiga tababaraha Barcelona Xavi Hernandez ayaa biriga ciyaartii ahaa saacadii ugu dambeysay waxa la sheegay in kulankan uu ciyaari doono Lewandowski kooxda Spain waxay tahay cadaalad darro weeyaan midan inaad hoos naga soo gelisaa ninkan waa ciyaara ilaa mugtahay maxkamadda sportiga kaas weydiiday ninkan in ganaax laga dulqaado saddexda ciyaarood laakiin maxkamadda gutaal Madrid ayaa sheegtay waxaas in wax hadda qof lagu garaacaan waayeen xataa kii kale way ka sashiixataa labadii jaal horeedka ku qaatay xalweyaa isku sheexay dadka miska garsoorayaashu miska saaranaysaa ninka Valeri xilli barshay aaminsan tahay la liigaba madaxdooda iyo majahooda iyo tababarkooda garsoorkooda baan raadeen inay madridistan yihiin oo barshay ay si u kuurkuuraan ana ka daal waxaad ku dhaqmaysaan nimanka maxaad waxaad wax isku ganaaxamiya hadda markii ninkii waa la soo fasaxay marka maanta uu ciyaari karaa la filaya marka waxay leedahay isbaanyol waxaan cadaalad darawa ninka hoos isaga soo gelisaanba nin waa ganaaxna leeyahay hadda leedahay waa ciyaara ya alaa yaa laakiin tiimkeena boqolkiiba ma xataa boqolkiiba xataa dadkeena aaminsanaa way iska celin doonaan yiraahdeen Lewandowski ilaa ninka waa ninka La Liga hoggaaminaya goolintiisii wayaan laakiin Xavi ciyaarta ka hor wuxuu sheegay in ay isdiyaariyeen la'aanta Lewandowski laakiin haddana waxaan arkay liiska in Lewandowski lagu soo daray ragga ciyaaray runtii marka waan arkay doonaa hadduu ciyaaray haddii kale war intaa ku dhaafo ciyaaraha la ciyaari wayaan warka ugu weyna ciyaaraha xalay markaan warkii duubay ayaan ogaaday ayaa kadib markaan warkii soo geliyay buu Ronaldishiskiisii wareegay hadda moogtay warkii waa noo soo galay Facebook iyo ku cimaamaday odagay inuu wareegay laakiin maanta baan u jeesinayna odago wax weeyaan Ronaldo wuxuu ku biiray Nasar wax weeyaan warkaas uu soo dhamaaday lambar 7 adagu loogu cimaamaday wax weeyaan heshiis 2 sano iyo barbu halka ugu wareegay Saudiiga odaga mushaarad wuxuu qaadanayaa sanadkii ala sanadkii 200 oo milyan ayuu qaadanayaa ya waxaan heshiiska u sii dheer xayisiima fara badan oo Ronaldo halka ka sameynayo lacag badan ku helay odow lacag fara badan ayuu tabcaya waa heshiiski ever ugu weyna ee mushaar kubadda cagta lagu arko daada lagu qaadanayo ma taqaanaa isagoo 37 sano jiray daada waayeelnimo ayuu ku qaadanayay lacagta taa ilaan carab lacag baa taala lacag baa taal runtii yaa anagaan ka shaqaysan karin oo inasoo tahriibinaya mooyaane carab lacag ay hayaan yaa marka waa salary ever ugu weyna banooniga weeyaan 200 oo milyan barriyeer waraa carabta lacag ayaa ka ku shubay lacag badan taasoo ka dhigay Ronaldo saacaddii sanadkii uu qaadanayay 200 oo milyan bishii uu qaadanayay waa bishii cala bishii 14 milyan berwiigii uu qaadanayay waa ka berdheegii berhawrkii minutkii secondkii xataa secondkii Ronaldo yaa second waa dad dhaqaal ku qaadanayaa ka war riwdikaan meesh waa carab waa ninka walcag baysiyeen oo waatay kooxda ku biiray Nasar aan ku baro waxaa la yiraahdaa kooxdan Al Nasar waa kooxda Saudi Arabiyaana waxay ka ciyaartaa horyaal yiraahdaa Saudi Pro League bay ka ciyaartaa oo loo soo gaabiyay SBL barasho wanaagsan real kasuu ka ciyaar adagu waa carabowbay odaga dish carbeedkii wuu naga aaday yaa waxaa kooxda la aasaasay 1900 la aasaasay waa mid ka mid ah kooxaha ugu guulaha badan laakiin historiga horyaalka waxay ku guuleysteen 9 horyaal ay ku guuleysteen yaa waxaa kale u dheer 3 koob oo maxarida koobka boqorka ayaa u dheer iyo 3 koob oo federation cup ka u dheer iyo 2 koob oo Saudi Super Cup ayaa u dheer
تاواتا كوحدة إيمي كوحا تاوبرو أه نين لايقانو تاوبري هور ليون يكي روما رودي كارسيو هدو سم نين أولا يقانو واي أساقا أدوغو متخانا يعني سلاشاقين يان كولي ووضا حالين كولبا أدوغ إنو كفو داد لما رجينيو أدوغ إن عرب لقيو سعودين كردعو هدانا لغو سيفو داد هدانا كيد إي كبلو إي بوغ بوغ لغو فرو ووحان سورتا قال أهين كولب أريتا واللغو ووضا حالي بوغ دم إنو جيرا لوم رايو نين وين بحل كاتشوغو أو إسفهم يان يا كولي النصر هم بي غرون غرون كي كوعيار تا إني برا رير كريستيانو رونالدو أذا قد دبل كده بقورتيني ميلك شو مشو تجاي عن إني برا كوحدة النصر غرون كوعيار توح الله مارسول بارك الله برشون أحسن وحوق هذا شن إلا بتكون أو فنس يوق هذا ساس ولا سعدة تي أذا جي إسك كوحدة عصب برا رير رونالدو هاي واقع كوحدة نهار وحتى أصو توبراي كوحدة كوح عادي معهن والكاب كني كقول استلوا كل حدي فابي كرنبارو أيها ركوحدة توبروس ونقضي حاجة للصورة في كوحدين عصب رير كريستيانو رونالدو والصومالي رونالدو قبوا حاجة للصورة في كوحدينا النصر وحي يكون ميستي بوسكس دي حادي يكون ميستي هوريالكا اي كاقرنا ميستي رونتي حقاقة انا كوحدينا كالين تلابات بي جوغان رونتي يغو سدح دي بعود كدن بايا نمان كهوريالكا وقامين اي شباب او كوحدو غان كهيساة اي سدح دي بعود كدن بايان ماركا واكا كولي ماشي واحد جوغا قول هاي حتى عام قول هاي يورو ارسنال وزبيني اي هالكا جوغا في سنت ابو بكر حتى اسكو تيم اي نقضين ماركا واكا هاي رونالدو هالكي لقد داواني محمدو كريستيانو رونالدو هردا ديو كون هردا ديو كي جوكتو رونالدو ما داواني سيد دور كاقا قل يا اوضوغا يا مهلي سيد سيدو كالتا داد مريكا كي جوكتنا اوضوغو ما داوانيس وحال لاي تاقراشا كونو الاميريكا ايو يوكي ما داوان كاران كريستيانو رونالدو كدبشيس كوين سعودي وقو وريقاي ما داما تلفشينو دو ايان ايبسن هوريالكا سعودي برو ليك والاقا يا واساعدة سوء ادين لقدقاتو ما أنيكو إيطاليا أنكو وريال كإيطاليا والهريجري لسكو ما هيو لكن رونالدو مركي وهل سيري هذا حتى داوشة دو سيري إيو ماله لقى داوني أدق وسي كورن لقى يابس على هالسوء أدن إني وريال بدن أم ودم بدن أي قطان أذوقو مركو حويان سكا سامين بدن با لكن إيمو حل يهير مريكان إير يوكي أذوقو ما داون دونان مدة كله ترتمد وحول ترتمد ومسن لقى داو دو كوحو عربد وحاكوشرة ترتمد كشامبيونز ليغا آسيا يو ترتمد كأف سي كاب لكن نصيب درو النصر وما إن صوب بحين لبضع سترتن حاجة قدام هذا أصوب بحان رونالدو كعويو هذي ويران أي كود كل ميستان أما لواط كل ميستان حاجة عن هوريالكا وهو ين حاجة قدام ترتن سؤال وارك دو أنا مارك رونالدو حاجة عن صورة قال ما هنقولي إن لداون درو ما دام ترتن دو وين إلا سوي تمين لهابة أذاكو كحد يسأين وكخيب جرين مارك وهو ين على ده هالكا بيمر يسارون تي أنا قصوا مالي أن هاي أفريقيا نجنا واسكم مع حل بدن هاي واسكم مع بليسين إن عيارها أما ديش عربات أنصارنو هولين واسكم بديهن أنا إنت يورب سو تركيا ملاسان سو أركي عيار لو مرة حيسكره كيان سو أركي ففرنس عيار إذا لو مرة حيسكره هل دي ستيفيا كشغيل الأولية رنتي عياران قار داو كوان قدو كان بلوغيس وحويان وحويان حتى هو يسوس كان بدانته الصومالي وحويان كوبريت كل لو ما حيستو حقا وحويان عيارو حتى هالغيابة إن كنتن دولار وديبت كنتن دولار أياد دي بيسا بشي هالكا الصومالي ديني وقدتك جوغاد حتى شاشان دولار إساقا داونيس إزديد دولار أر إذكا أناقا مركو حوويان ففرنس كينو واسكا هيسانا دادكينا ميلا هاس جوغ جوغون با عياق راحيسان مركا على إيا حال سعودقنا سيدي سبا لابطرتن أيولايا رونتي أو معناها مركا لغاسو تغو ريالكا كوحدي سويمين كو سادحي لاباتن بعود بيساتا ودوكتا رونالدو waxa la filayaa inuu halkaas jawaan gool ka dhalin doono 800 iyo wax gool uu maray maalweed inuu halka gool badan ka dhalin doono garansiyo weeyaan ugu waa luqba ma kolbo waxaad maqli doontaa maalmaha soo aadan odagii waa dhaliyay iyo maanta haddii uu ku shubay iyo waan gool la maqli doona kolay intaana waa inta marka la hada laakiin wadamada qaar lama hayo kolay anagana waxa weeyaan meereena isgalgalayn odagu kolay Messi horeal France u raacnay odagan dish carabadka u saarnayna odo in kasto xogaan dib u diish isacada magaari karaan laakiin kullay meelaha qaar laakiin doona sida bin oo kale iyagu xataa waxaan rari qadar umiyan sports bin taan dadar qadar qadar waa arabtan kale isma saudi go iskuma fiicna way waan arki doona adiga waa raadi doona kullay xal wa iimaanay taa waa taa calaahay xal kuxdiisan ronaldo uu hadlay heshiiska ugu wareega nasser waxa uu runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan nasser ku beer runtii wax ii tawri khibrad cusub iyo horyaal kale cusub aan tago isagoo dhor horyaal uga qayb tagay wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay tiimkiisa cusub hadda uu ku qaybtay noqday waxaan rawir inaan kooxdan guush ay gaar in ka badan ugu lan gaarsiyaan rawir ilaa Ronaldo uu gaarsii kariya Nasser waa hadashay waxay yiraahdeen ciyaariyahanka ugu fiican Barcelona ayaan la soo wareegnay bay yiraahdeen soo halkood waxay ku dareen shiiska Ronaldo aan kula wareegnay kaliya dhirigelin uma ahan buur macnaha yaani anagana guul inta ka badan inuu gaarsiinay kaliya ma ahane hatta horyaalkan wuxuu sharaf u yahay weelay runtii horyaalkeena wadankeena dijiilka soo baxaya gabdha iyo wiilal
ايو هشيس كان مهم ويهاي ولرنتي يعني اي هرمر ايو تاريخ ايو هستوريك ايو هرمر بدن ويهاي بي لينوتي تاوا تا رونالدو سامين تيسا مركو نصر كوبيري واد ارك جيري جوانس مركو كوبيري مانيسر مركو كوبيري جا انستغرام يودودي هير كودش ورباهين اد سوشيال ميدي اد موقعي هذا فيري نصر مركو رونالدو تيسا مكور واقين يا سديد بقول إلي إحنا كي أقول شيء تين إنستغرام كا لكن مركو يكون آخر رونالدو فيري هل مليون بيسي من ساعات سود ساعات يرقدوا أيو لبا لاباي أنت أقول شو تيجي تعرف ده كا أو ده تعرف مركو راي تيم رونالدو قبل كده أو ده كده بسافر دوره مركو وي كده بسافر موك تاي واقع ساعات يقول دم حتى أنت سيس كل واقع أي تعرفش يبسنا ينفرن ديسا عيل عيل الواتا وعنا سيدو كسو قووي وايه رونالدي ميسي ترتن كودي مادام ميسي يوروب كعيارو رونالدان وعرب وآسيا كعيارون تي واحد اوكتها بيني اني سو مرتي رونالدو لالي ميسي لالي رونالدو لالي رونالدو ميسي لالي يا واد رجرت عياري كلاسيكو سيدا بيسو حريري جيني او دياشا لكن وحويان رونالدين وسعودي قادي هنتي داد بدن آد بي متخن يعني عربتا ادي سعدان داد بدن با وحويان اريكا وحيلين اضغي وا بس وحين داب كبنوني عادي اللو مطلق الواكا قد بي و انت وخي كدنبي اودو واخ با مقارك عادي و مع سلامي انت وخي كدنبي لما فيلاي اودو يور وا كغه دمات يعني هيركي او وينا برونو انو كعيا رونالدو و او دمات بي لين روتي وانا حنا رونالدو يعني اسغ روتي با اسخلافاي لو تشنتي هذا رونالدو او يري ايا جيري لكن ما انتو خلافاي لعق مس ولعق وا قادشو يا لو تشنتي هذا رونالدو ري با جيري او اها مسخديده وخا كو جيرتا انان كو دمهيستو هرف يعني هوريالوين انان كو دمهيستو وايغا ايان دونيا وري waxaan rabaa inaan ku dhameysto sharaf iyo team fiican ayu runtii ya yaani waxa shaqo gal ku leeyahay runtii hadalkiisa ronaldo lagu tushantay ugu yiri wareysi uu bixiyo oo aha in wayiisa laga filin inuu teamyada jaaba-jaabada iyo horyaalada jaaba-jaabada u tago in aan la filin hadalkii ronaldo maanta uu beeniba la runtii yaani hadalkiisa uu burburiyay tusaale ahaan wuxuu yiri aniga top level baan ku ciyaaraya team weyn iyo horyaal weyn baan ka ciyaaraya laakiin ma jirto inaan mareekan aado hayga suunuru macna inaan qadar aado horyaalkii hayga suugina إيه إن دبي آدم هيجي السوقنا مركز أيو برجع رونالد سيدا يجري أو شاقين إنه لقى فيلين خضر إيوه عرب إيوه ريال ضد مراكن لقى ما فيلين ورو معنا هذا الكيسي ما أنت رونالدو خلافي لكن لقى يابا رونالدو هل كاسينو في دايو كهلي كارو تكاي ودان إسلام بو تكاي سعودي بو تكاي رونتي وحكو يالا ميري وينا قيرات كبدن بحكو يالا وحويان يا هل قي يابا رونالدو يلا هيدا هيكسين والقي يابا وينو كي إسلام والقي يابا نكان قبل بوها نينتا توجا عن وحيسام بوها ciyaartoga tatoo ma saasay tatoo diida wuxuu dhig baan bixiya tatoo ma samaysan karo sidoo kale qamrigu aad u nacbiya macabo maxay la aabey u geeriduri waxa ninku waxaan maalood madaxweynaha turkiga uu sheegay Erdogan Ronaldo soo World Cup ka lagu dhibeynayayd in Ronaldo uu taageeray islaamka Falastiin marka ninkan war dhow yahay marka laga yaabe in kasoo shaqo galka leeyin waxaan daabki banu waad ka baxday hadalad carabi meelas aaday waa ku dhamaatay hadalkaaga waa beenisa dakor waa beenisa hadalkaaga ayaan horeyal weelan ka ciyaara wayiga waa beenisa leey laakiin laga yaabo inuu meeshay odagu fidaayo ku heli karana waa laga yaaba messi iminku waxa leey tartanka jamliigu isaga ku soo haray waxa leey messi ronaldo iminku waxa u dhaxay 12 gool baa leey runtii marka messi wuxuu fursad u haystaa maadaama ronaldo ka baxay yurub uu ka baxay waxa gaaday wuxuu ninka fursad u haystaa baa leey runtii in uu ka daba gaaro ronaldo goolasha jamliigu isagu dhaxaya oo messi iyo ronaldo waxa u dhaxay 12 gool 12 gool jamliigu u dhaxayso messi waxa leey marka uu gaari karaa rekordkaas ronaldo uu kaga sarmay karaa wuxuuna kala wareegi karaa rekordka ninka ugu goolasha badan taariikhda jamliigu ayuu kaga sarmay karaa baa leey taana waa taa laakiin ronaldo waad ogtahay successkiisa guuleysa way is ciyaaraha markuu suuudiga tagay goolashiisa bedeli karaan koob inuu qaadi karo waa laga yaabaa waa ka marka inta waxa la yiraahdaa ronaldo xalay madrid baa ciyaartay war way adkaatay bezim way imaaday daqadii ugu dambeeyba asagoo laba gool ku tuurtay beeli bay sharfeen maadaam uu halay jinka daqad kasta loo amis doono maalmaha soo adan ciyaaraha warinkii soo noola 4tankii ilaa iminku xataa liverpool qudheedu way weeyeen xalay ciyaartoodii la ciyaaray guardiola wuxuu yiri lambarka 10aad beeli baa lagu xusnaanayaa urun sidoo neymar uu yiri ya guardiola baa dhahay koor isaga lambarka 10aad wuxuu iska aha kali number laakiin iminku waa lambar isbeshaal buu leeyahay runtii wuxuu beeli kubad cagta ka sameystana wariyeed way baaqi bay ahaan doontaa wariyeed laakiin kali ka saddex gool ka ku goolaystay wayaan waa Liverpool xalay aan weer baa guushi siiyay oo madax daash ah laba gool buu aan gool isaga dhaliyay magaciis ma taqaana faa'is marka Soomaali xireen waa arriku waa nagu faa'isoobay bay leeyahay runtii maxay tahay ninku abaheelow nagu noqday yaani gool laba jeer habeen gool hal habeen aan gool iska dhaliyay madax daashku waa laga yaabay waxay markii ugu horeysay ciyaarayaan la hal habeen laba aan gool iska dhaliyay Premier League tan iyo Jonathan Walters laba ku tumay saddexdi taariikhdu waxay leedahay laakiin mar kale oo taariikhdu ay dhacayso afraad in ciyaarayaan laba aan gool iska dhaliyay habeen Jamie Carragher sida ay ku dhacday sagaalkii nin kale oo la yiraahdo Michael Oxlade saddexdi Walters iyo Faiz ya yahu Faiz bel warni hatta taageerash waxay leeyeen warmaad mid saddexaad u baastay iska dhaliyay hadrig ha iska dhaliyay ilaa runtii inaniku xalay uu iska yara shoogay ya
goolash waxa arkay inuu ku dabaaldegay Nunes asoo gool u hayay moogtay isoo gool kasto oo dhalin laba aan gool xalay Liverpool ku faa'iday waxa weyn ninka baasi Liverpool saxay ugu dhamaaday gool buu u qaanay sanadkan waa yaab nawri horyaal kugu dhigtay badnaaban arkay uu rumicna anagoo shan koox ayaan laabo isku haysanay jamiga looga soo qayb galo ila Manchester Arsenal warkooda naga wayan bay yiraahdo moogtay yorod gal wuxuu yiraahday ciyaariyahan sidaan dhan oo nasiib dar ugu noqon kara barka waxa weeyaan nimankii xalay way guuleysteen runtii kolay waxa weeyaan Van Dijk wuxuu sheegay in nasiib kulahay xal ciyaarta inay badiyaan maadaama aanu si fiican u ciyaarin buu leeyahay wuxuu sheegay Gakpo aniga kuma qancin inuu halka yimaado isagoo ciyaarto fiican mid kale Liverpool wuxuu ka codsaday ciyaariyanka inay waqti siiyaan wuxuu cunuga hayo wareerina isagoo xataa ciyaartu daawanay runtii Liverpool waa kooxda sanadka goolaha ugu badan gaartay 2022 taas 9 cod Man City wasiid wala Man City Arsenal weli ciyaarin Arsenal taati 4 taawata warku weyn ciyaaran wuxuu ahaa Chelsea ilaa haddana ku dhawdahay was serious Enzo Fernandez ninkan ayaa waxa weeyaan jalsiiri akhbiye yasiiri oo akhbalay waxa weeyaan ilaa hadda ninka halka uu ku dhawayay runtii saacad ugu dambeeyay xataa waxa isdiibay tobari kooxda isdiibay Benfica wuxuu ma taqaana ma garanayo hadii in soo ciyaari xalay kulankiis ugu dambeeyay waa si ciyaartay fantasy wiir ma taqaana marka qaar wuxuu yiri ciyaartoodu maray go'aan gaaran wax ka qaba kari baa jiruu leey waan dhici waan arki doonaa waxa dhacay suu'aad aad marka kooxdu waxay xirtay guldaro in soo wuxuu noqonayaa blue was serious waliba ogow waan ogahay in ninkan ay sidoo kale doonayaan tiimiyo kale sida Liverpool iyo United laakiin waxa la sheegay ninkan in aysan wax dalab u dirin ilaa hadda jersey aan ku xarku saaran nabadgelyo.